ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay kuwa ku dhaawacmayna ilaahay caafimaad degdeg ah siiyo waxaa la moodaa mar kasta oo xisbiyada mucaaradka hadlaya waxay ku celceliyaan mudaharaadka dastuurkan oo ogol marka sharciga dastuurka laga dheegay ee sheegaya qaabka loo mudaharaadayo nama khuseeya mana qaadanayna qodobkii dastuurka hay ahaa muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu banaanbax sameeyo waxaa kaloo dastuurka ku jira qodobkiisa tobnaad faqradiisa koowaad waxaa ku jirta somalilan nidaamkeeda siyaasadeed waa nidaamka xisbiyada badan faqrada labaadna waxay leedahay tirada xisbiyadu saddex ma dhaafi karto faqrada saddexaadna waxay leedahay xeer baa qeexaya sida xisbi loo furanayo xeerkaa qodobkaa laga dheegay baa ayaa aniga maanta ii diiday inaan musharax madaxweyne noqdo xeerku ima ogola dastuurku wixii i ogolaaday waa muwaadin kasta waa la dooran karaa waxna wuu dooran karaa dee haddaan qodobkaa ku dhowoon idhahda ka waran yaa doorashada in lai diida maaho dastuurkaa ii ogolaaday dee xeerka dastuurka laga dhigay baa ku ayaa ii diiday oo u ogolaaday imaka musharaxiinta ama guddoomiyaasha xisbiyada ka dhigay saddex uu madaxweynaha maanta jooga ku jiro madaxweyne muuse biix cabdi xisbiyadii mucaaradka way diideen inay maxkamaddii iyo garsoorkii u tagaanoo maye inaga daayo odayaal dhexdhexaada dee waa saxa oo odayaasheena wax badan baynu ku caanamaale kiisaska iyagaa in badan inoo xaliya laakiin dowladnimadeenu miyaan ahayn maalinba inay tallaabo qaaday siyo xoogeystay xagga xeerka u socoto haddaad markaa diido tiraa garsoorkii go-aankiisii ma ogoli dee dastuurna hadhow aad leedahay dastuurkaa mudaharaad iyo ogol marka dastuurkee malaa isku dastuur ba inaan ka sheekeyna xisbiga kulmiye ee imika talada haya isagoo mucaarada ayay muwaadini yidhaahdeen ururada ha la furo iyo meel la furmaye saddexdan unbaa jiraya oo sharcigii berigaase markii dambe wax kabadda lagu sameeyey waa berigii la xidhay maxamed xaashi iyo gaboose iyo jamaal cidi kulmiya wuu ogolaaday isagoo mucaaradu yidhi waan ogolay anagu in la furo udub iyo ucid baa berigaa diiday haddana kulmiya isagoo xukunka hayo muxaafada oo madaxweyne siray uu madaxweyne yahay ayuu haddana xisbiyadii furay maanta oo kulmiya haddana talada hayo madaxweyne muuse biixi cabdi uu talada hayana kulmiya wuu furayaa wuu ogol yahay in loo furo isagoo sharciga raacaya dee xeerarkii baarlamankii soo saari lahaabaad arkaysaa meel shir jiraaid ku qabtay oo mudaharaad abaabulaya waxaa ku filan ba haddaa xeerkan lagu murmayo oo intay golahooda keenaan la caddeeyo oo muranka laga saaraba xalkii bay ku gaadhayaan qofka ilaahay markuu awooddiisa tusi waayo waa mushkilad baarlamankii mucaaradka xisbiyada mucaaradka ka majoritigood way ka soo baxeen waxay baaskareeyeen oy ogolaadeen guddigii ururada furaysay guddigii doorashada qabanaysay madaxweynahana way diideen oo daydinku haddaad diideen baarlamankii mucaaradka u badnaa hadduu diiday uu yidhi saddex ka mida ay diideen oo ilaa saddexdaa lagu soo doona aanay shaqaba qaban karin xataa iyagaa sheegaya maalinta ay doorashadu dhacayso guddigii sheegi lahaaba baarlamanka mucaaradka oo haddaa idinku haysataanoo oo diideen doorashadanaa leedihiin hanaloo qabta yaa qabanaya anigu waxaan aaminsanay golayaasha dhexe ee xisbiyada mucaaradka haddii maanta la shiriyo oo la yidhaahdo in xisbiyadii la furo ururadii iyo inaan la furin inay u codaynayaan marka xisbi laleeyahy ma guddoomiyaha qura maa haddee waxay xisbiyadu ku doodaan xisbiyada mucaaradka oo ixtiraam aynu hayno waxay ku doodaan waxay leeyihiin ururada furistooda dib inoogu dhigo doorashada madaxweynenimada soo horreys madaxweynaha soo horreysiiya sharciyadda ha layskula noqdo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed